waxaan wax ka codsanaynaa marka in xilliga roobabka oo kale haddii miyi joogtid oo kale walaal wax weyn barkadaha oo kale biyaha waa laga xiraa xilliga wax weyn biyaha hore ha ku dhaafaan in shirkadaha leedhka ay hadii arkaan roob aad u fara badan ay heegan galaan meelaha qaar kood hadii dabeylo ka dhacayaan oo kale leedhka ay baxtiyaan qashin baa la soo raaciyaa uu awdaya taasina biyaha ayuu dib u celinayaa biyaha dib u celinayaa waxa laga yeelay guriyo dhan galaan kulanti wacan wanaagsan daawadayaal hadda barbarkiga waxa fadhiya mujaahid doktor abduhaab abdi jaamac oo ah madaxa fayo dhowrka guud iyo cudurrada xuduudaha ka gudba mujaahid doktore ee waxa la gaaray waqti roobaadkii oo roobkii gugaaya curtay ee fariintaada ku aadan ee bulshada reer Soomaaliland u diraysa maxay tahay dhanka fayo dhowrkii waxaan jecelahay in maanta aan halkan fursad ugu faa'iideysano maanta oo khamiisa waxaad arkaysaan raxmadkii Ilaahay inuu bilaabmay doradiyo wiig bilowgiisii in dabayaaqada wiigan gobolada qaar kood ka bilaabmay ciir gaabo haday tahay haday noqoto boorame Hargeysa hadaba waxaan faraynaa ama ma aha faraynaa sore waxa weeyaan waxaan dadweynaha ka codsanaynaa maadaama ay tahay xilli roobaadka oo sidan oo kale dhacda way aragnimada aanu leenahay waxa weeyaan walaalayaal dadka qashinka ku daadinaya marka roobku do'o inay qashinka daayaan taas waa mid qodobka dadweynaha ayuu qusayaa oo waxa weyn inta caafimaadka inta cudurku jiro inta qashinku jiro ayuu caafimaadkaagu u jiraa taas waa qodob weyn dadweynaha marka waxaan ka codsanaynaa meel kastaba waa isku wada mid weyn geyiga geeska Afrika oo dhan ee Soomaalidu ay degtaa waxaan wax ka codsanaynaa marka in xilliga roobabka oo kale haddii miyi joogtid oo kale walaal wax weyn barkadaha oo kale biyaha waa laga xiraa xilliga wax weyn biyaha hore ha ku dhaafaan metelelimiko kale waxa laga yeebaa raxmada biyaha waynu u baahanahay biyaha waxay nooga baahanay wax weyn majaroorka hore inaan dadku dhaansan markay jeengadu wasaqdiyo waxaan oo dhami ka baxaan in dadku dhaansadaan een metelen meel kale yana wax weeyaan oo biyahaasi wax weyn biyahaasi in laga faa'iideysto oo loo sameeyo laakiin kuwa isticmaalaysa waxay noqonayaan kuwa markay ku dhaafaan dhaska iyo wasaqda kuwa labaad ayaad isticmaali kartaa waxa kale oo nidii sheegaynaa walaalayaal xilliga roobku do'o kale oo inagu soo biiray intan dambe in shirkadaha leedhka ay hadii arkaan roob aad u fara badan ay heegan galaan meelaha qaar kood hadii dabeylo ka dhacayaan oo kale leedhka ay baxtiyaan maxay yelay wax weyn khatartu waxa laga waayay inu go'o waayirka go'ay biyaha soconaya qulqulaya inay dabaysmaan baa laga yaabaa taasina ay khatar aad iyo aad u culus inagu keento marka waxa weyn waxaan la wadaagaynaa bulshadeena in ay taxadar ka sameeyaan maadaama xil roobaadkii taa oo kale maadaama loo baahan nadaafadda iyo fayo dhowrka in kor loo qaado meel kasta oo joogtid haddii guri yahay haddii goob ganacsi tahay intaas oo dhan mid kalena in iska ilaalino meelaha biyo mareenada oo kale waxa weyn waxa dhacay in la soo raaciyo tahay roob kale taayirkaasi uu awdaya qashin baa la soo raaciyaa uu awdaya taasina biyaha ayuu dib u celinayaa biyaha dib u celinayaa waxa laga yeelay guriyo dhan galaan iminka wadooyinkii waa la sameynayaa biyo mareenadana waa la sameynayaa walaal ha isku dayin inaad dudid meel biyo mareena oo biyuhu ay marayaan u ogolow waxbana ha dhigin haddii aad aragtid sida aan dii sheegayo leedhka oo kale shirkadaha leedhku inay haddii hilaaciyo ay dhacayaan walaal ay markiiba dadka ka baqtiyaan waxaan aad ugu mahadcelinayaa waxa weeyaan marka biyo badan meel fariistaan hadhowtoo waxa ka dhasha xanuunada faafa oo kale sida kaneecada oo kale iyo marka waxaa soo dhalin in mikis ka sii taxadaro oo kahortaga ayaa ka fiican daweynta marka saasay nooga sii hor dhacnay TV-gana uu nasiib ugu yeeshay caawa marka taasaan wada faraynaa walaalayaal saaxiibayaal qof kasta oo garanayay ama fariimahan sugayay waa aniga fariintii idin siiyey dad fara badan baa weydiinayay fariintii meeda noo soo jeedinayn xilligeegii imiku ahaa واو اصبر كيسو في عايز احلى ما تكلش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تن بعد كوش بنكرتها